kan waa calanka dalka mushaakilka badani hadheeyay ee Soomaaliya. Kan waa calanka jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliland halka ay ka kala yimaadeen ayuu barnaamijku asal raac ku sameyn doonaa. Hore waxaad u soo daawateen barnaamijkii bannaanka soo dhigay halka uu ka yimi calanka aan ujeeddadiisa la garanayn ee cirka weegi. Waxaynu kaga soo warranay cidii calankaasi lahayd iyo ujeeddadii ay u abuurteen jamhuuriyaddii galbeedka Florida iyo dadkii shayaadiinta caabuda jiray ee iyagu lahaa curinta calankan. Maanta waxaynu taariikh kooban ka xusi doonaa sida uu calankani ku yimi ciidda Soomaalida, mushaakilaadka laga dhaxlay, waxa uu u taagan yahay, oo aynu faahfaahin doono, sidoo kalena caddaymo inagu filan ayaynu xaadka ka qaadi doonaa. Ugu horreyn sanadkii 1870-tan iyo shantii waxay ahayd markii ay ciidamada Soomaalida yimaadeen gumaystayaashii reer galbeedka ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Ingiriisku waxa uu heshiis la galay qabaailka Soomaaliland wuxuuna ka dhigtay Soomaaliland maxamiyad ka madax bannaan gumaysiga Doonsi, halka Talyaanigii oo Soomaalidii koonfureed qabsadeenna uu gumaysigii uu caanka ku ahaa ka bilaabay maamulkeediina la wareegay Soomaaliya. Calankii ugu horreeyay ee Soomaaliland uu ka taago Ingiriisku waxa uu ahaa calankii soo sudhnaa 1884 ilaa 1903-1910-kiina waxa uu ka taagay calankii muujinaya inay meeshani tahay maxamiyaddu haysto. Wuxuuna ka taagay calankan oo sugnaa dhammaanba wadamada maxamiyadda u ahaa sida Yemen, halka kuwa uu gumaysana calankiisa weyna saarnaa. Calan buluug madow xigeen ah oo darafka uu kaga dhajisan yahay calanka Ingiriisku ayuu maxamiyadaha u isticmaali jiray, isaga oo bartankana kaga dhigi jiray astaan u gaara oo ay leeyihiin dadka dalkaasi, waxaana Soomaaliland astaan u ahayd goodir. 1910-1916 oo ahayd waqtigii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ugu weynee socday, guurtidii Soomaalilandna rabtay inuu Ingiriisku ka baxo dhulka, wadahadalna socday, waxa uu beddelay calankii maxamiyadda wuxuuna suray calankan oo uu doonayay inay Soomaaliland madax bannaanideeda ku qaadato. Dhinaca kale, Soomaaliya qabsashadii Talyaanigu waxay qaadatay in 1875-1904-kii uu gumaysi aad u daran ku joogo ciidda Soomaaliya, waxa uu ahayd dhul uu isagu leeyahay siduu doonana ka yeelo. Ma jirin dhaqdhaqaaq gobonimo doon, halgan hubaysan oo lagoola horyimina ma jirin, ama Soomaalidii koonfureed ku wajahday Talyaaniga, waana ta sababtay in Soomaaliya ay noqoto dalka kaliya ee wadamada dunida la gumaystay aan dagaal kala hor iman reer galbeedka ama aan lahayn halgamaayo hubaysan oo taariikhda ku xusan. Gumaysi ba'an, dadka oo la adoonsado, bini aadan webiyada lagaga tallaabayo dhacdooyinkii foosha xumaa ee Talyaaniga kadib markii Ingiriiska iyo xulufadiisu ku adkaateen dagaalkii labaad ee adduunka. 1914-1919 Soomaaliya waxaa maamulayay Ingiriiska, halka 1949-kii ay qaramada midoobay hoos geysay Soomaaliya dowladdii Talyaaniga oo mar kale la wareegtay taladii Soomaaliya, dibna uga taagtay calankii ay u sameeyeen Soomaaliya 1916-kii qaybtii hore ee gumaysiga intii aanu Ingiriisku ka qabsan, oo ahaa kan idin muuqda. Labada cidhif waa casaan, dhexdana waa calan buluuga oo xidig iyo shabeel bartanka kaga yaalo. Haddaba maxay ku kala duwanaayeen Soomaalidii Ingiriiska iyo Soomaalidii Talyaanigu? Ingiriiska waxaa laga dhaariyay inuu ku dhex milmo dadka, ku dhex dhalo, si ballaadhanna ugu dhex dhaqmo ciidda Soomaaliland, waxayna lahaayeen xuduudo aanay u soo dhaafin bulshada Soomaalida ee haystaan. Sidoo kalena maamulka gudaha oo dhan waxaa hayay dad Soomaaliya, halka Talyaaniguna la falgalay dadkii Soomaaliya ee uu gumaysanayay, isguursadeen, dhaqamadiisii iyo caadooyinkiisiina uu ku dhex faafiyey. Waa ta keentay in ilaa maanta astaamihii iyo dhaqamadii Talyaanigu ka dhex muuqdaan Soomaaliya. Xataa hadallada iyo erayada koonfur lagaga hadlana ka dhigtay in ku dhowaad 10% uu ahaado af Talyaani. Cuntooyinka ugu muhiimsanna ay noqdaan kuwii Talyaaniga laga bartay, nidaamka iyo dhismaha dowladduna uu shabaho Talyaaniga. Waxaana xusid mudan in dhammaan dadkii maamulaya Soomaaliya gobolladii Talyaanigu haysteen ay ahaayeen dad Talyaaniya. Markan waxaynu galaynaa labada calan iyo halka ay ka kala yimaadeen. Ugu horreyn aan ku bilaabannay halka uu ka yimi calanka cirka weeg ee Soomaaliya adeegsato waqtigan ayna xidigta caadi ku taalo. Sida idiin muuqata, calankan oo calankii Talyaanigu sameeyey markii qaramada midoobay Ingiriisku ku wareejiyay Soomaaliya, waxa uu yimi Talyaanigu iyada oo la sii aasaasay urur lagu magacaabi jiray SWL oo abuuristiisa maamulka Ingiriisku lug ku lahaa, una doonayay inuu afkaartiisa ku sii shubo Soomaaliyana kaga togo ka hor intii aanu qaadan go'aankii uu qaramada midoobay isaga dhiibaya Soomaaliya, isla markaasna laga soo dheegay laba urur oo gobonimo doon ahaa oo Soomaaliland intii Ingiriisku xukumayay ka jiray 10 sano jir ahaana waqtigaas la aasaasay SWL. SWL, warbixin gaar ah baan idinka diyaarin doonaa si hadda calanka aynu ku guda jirnaayo. Dhalinyaradaas ayaa calankan suumin guuriyey, waxayna Talyaaniga calankiisa ka soo dhex saarteen intii buluuga ahayd iyo xidigtii. Shabeelkii ku dhinac yaalayna astaanta qaranka ee ilaa hadda ay adeegsato Soomaaliya ayay ka dhigeen. May hubin micnaha uu u taagan yahay iyo ujeeddada uu Talyaanigu ka lahaa, balse maadaama ay curi la'aani haysay aanayna lahayn aqoon lagu curiyo calan dal, wixii caqligoodu siiyey ayay sameeyeen.
wataasta dabta ah ee horta calankani uu ku soo galay ciidda Soomaalida awale ayaa sameeyay iyo cirka ayuu u eegayay waqiil raadin iyo qorsho u sameeyay talyaaniga calanka uu sameeyay micno iyo ujeeddo u gaar ah ayuu u sameystay sawirkan waxaan ka helay Google-ka intii aan baadhista waday waxa uu sheegayaa in calankan oo talyaaniga uu wada sameeyay Soomaaliya Ethiopia iyo Eritrea uu u taagan yahay midabka cas oo ka dhigan dadka talyaaniga ka dhintay dagaaladii ugu jiray bartamihiisa dumeeyadii waqtigaasna astaamihiisa qaranka oo dhan waxa uu ku daray midab cas xataa 18kii Juun 1946 calankiisa uu maanta sito ayuu curiyay kuna xusay dhigi ka daatay midabka buluuga ah irka weegna waxa uu uga dhignaa waxay ugu yeedheen at goris at generalis ama ciidamadii iyo generaladii ilaahiyada sidoo kale xidigta cadna waxay uga dhigantahay wajiga ibliiska lucifer oo ay yidhaahdaan samadu ka soo dhacay waana nabi ciise walaalkii ka weyn sida ay aaminsan yihiin baybalka ciisena ku qoran labadiisa gees iyo wajigiisana waxay u naqshadeeyeen qaabkan aan dul istaagno halku dhiga ah at goris at generalis ee calankaas talyaanigu sameeyay qaybta buluuga ah ee uu ka dhigan yahay waa halku dhigay adeegsanaan dadka shayaadiinta caabuda soona bilaabmay waqtigii jamhuuriyaddii shayaadiinta ee Westfalia loo halgamayay 1810 ilaa maantana way adeegsadaan dadka aaminsan qadiyadaasi sidoo kale heesta calanka ee dadka shayaadiinta caabuda waxaa halku dhig u ah ereygaas wax yaraan idin daawadsiiyo heesta calanka dadka shayaadiinta caabuda su'aashu weydiinta la waxay tahay midabka cirka weeg iyo shayaadiinta maxaa ka dhahayaa hadii aad u fiirsato ururada adduunyada maamula ee lagu eedeeyo inay caawimo ka helaan shayaadiinta ibliisna caabudaan awoodii iyo dhaqaalihii dunidana gacanta ugu jirto dhammaantood calaamadooda waxay weegihiin cirka sida qaramada midoobay midowga yurub fifa unesco unhcr international monetary fund wfp facebook twitter instagram cia world bank iyo dhammaanba kuwa awoodda iyo dhaqaalaha dunidu gacanta ugu jiro ee lagu eedeeyo inay gacan sarle leeyihiin maansuuniyadda astaamahooda iyo calaamadahooduba waa buluug cirkowe dhanka kale xataa haddii aad raadiso waxay diintu ka aaminsan tahay midabka cirkowe waxaa jirta aayadda 102 ee suuratu dhaaha suuradda 20aad ee quraanka kariimka ah waxa uu ilaahay ku leeyahay yawma yunfikhu fi suuri wa nahshuru lmujrimiina yawma idin suruqa aayaddan ayaa culimada tafsiirka ka bixiya laba micno oo isku dhow u yeelaan culimada qaar waxay ku fasiraan in ilaahay leeyahay maalinta qiyaamaha waxay iman doonaan kuwa sharlayaasha ahi iyaga oo indhahoodu u eegihiin midabka cirka halka culimo kalena ku tafsiiraan maalinta qiyaamaha waxaa la soo tumi doonaa mujrimiinta iyagoo sita calaamado cirka u eeg oo kala duwan taas waxay muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya midabka cirka iyo kuwa dunida ku dambaaba xilli maansuuniyadda dunidu ay awood weyn ku leedahay adduunyada haddana ma jiro dal ay si toosa u maamulaan marka laga yimaado ururo iyo shakhsiyaado caana balse weli waxaa dunida ka muuqda raadka ay ku raadinayaan in uu soo noqdo calanka bini blue oo ah kan guud ee ka wada dhexeeya ee buluuga iyo xidigta ereyga bini waxay u adeegsadaan ilaaha yar waxay ugu yeedhaan haddii aad markan isweydiinayso dadkii calankan lahaa ma dhammaadeen oo ma laga tanaasulay halkani waa Florida halkan calanka ku aragtaan waa calanka Soomaaliya ee buluuga ahaa ee xidigta cad iyo shingeysta ahaa wadankan calamada waxaa loo soo dhaadhay dadba waxa ay ma aragtay aaminsan yihiin laakiin waa maxay sababta calankan Soomaaliya halkan u sugan yahay waa macna kale calankan meel walba oo aad arkaysaa Florida uu sugan yahay wadooyinku sugan yahay waa calaamad lagu garto dadka shadaadiinta caabuda dadka shadaadiinta caabuda calaamadoodu waa calankan Soomaaliya calankaas ayaa meel walba oo aragtay calankan halkaa waxaa degan dad shadaadiinta caabuda marka dadka reer Soomaaliya ha isweydiiyaan calanka halkuu ka yimid cidii u keentay iyo sababta calankan shadaadiintu dadka caabudaa leeyihiin December sanadkii tagay calankan waxaa heestiisii dib u soo qaaday nin ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee maansuuniyadda aaminsan When our rights were threatened the cry rose near and far Hooray for the bonnie blue flag that bears a single star Hooray Southern rights, hoorah,
ugu dambeyn labada calan ee aan maanta ka hadlayay mid ka mid ah waa calan aan ilaa hadda aanay garanaynin ujeedadiisa kuwa uu dul suudhan yahay halka calankan Soomaaliland taariikhdiisa aad iskuulada lagu dhigto Soomaaliland waxaa laga soo taagay ciideeda lix calan oo ah kuwa idin muuqda 26kii Juun 1906kii waxaa laga taagay calankan buluuga ah ee cirka weegaynu ka hadlaynay waxa uu ka taagnaa tan iyo 1909kii muddadaas dheer ee calankani ka taagnaa Soomaaliland dulkeeda waxa uu uga dhignaa ama aba ay ku sugnaayeen dadka reer Soomaaliland duusi xuquuqeed tacadi iyo dhibaato markii dambe gaaray dhimasho qax iyo barakac si calankaas buluuga ah ciidda looga dajiyana dadku dhow nus milyan qof ayaa noloshoodii maalkoodii iyo mustaqbalkoodiiba ku waayay halgan iyo waqti dheer kadib markii la curiyay calankan waqtigan rasmiga ah ee Soomaaliland leena dajiyay calankii dhagarta badnaa ee cirka weeg Soomaaliland sanadba sanad kaga dambeysa horumar nabad iyo barwaaqo ayay cagta saaraysay welina waxay ku jirtaa inay ka dabaalato dhibaatooyinkii calankaas ay ka dhaxashay waxayna halgan ugu jirtaa aqoonsi buuxa iyo inay dowladnimadeedii ay dunida mar labaad kala soo noqoto halka Soomaaliya oo uu weli ka taagan yahay calankaasina dhibaatadii 19kii Soomaaliland ka timi weli dhexda ay kaga jiraan aniga waxay la tahay sababta ugu weyn ee dhibta keentaaba waa calanka